halkan waa warbaahinta City waxaad ku soo dhabtaan wararka dunida waxaan ahay Umar Guux qodobada caawan idin kugu yeenana waxa kamid ah wafdi ka socday hay'adda qaramada midoobay oo kulan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee komandooska danab oo la wareegay deegaanno horle maamulka degmada dool oo Soomaaliya oo kulan la qaatay hay'adaha samafalka ee Jubaland qonsulka amniga iyo arrimaha gudaha Turkiga u qaabilsan Soomaaliya oo lagu soo gootiyay Muqdisho qodobadaasi oo kuwa kale waa ay ka mid yihiin wararkii ciyaaraha iyo kuwii kale ee caalamka ayaan idin kugu heynaa marka la isku soo noqdo wanaagsan saaxiibyaal ismaqal wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo xafiiska ama madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ka socda qaramada midoobay isla markaana ay hoggaaminaysay ku-xigeenka xogeeyaha qaramada midoobay taasi oo socdaal ku maraysa wadamada qaaradda Afrika madaxweyne farmaajo waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda amni dhaqaalaha iyo guud ahaanba doorashooyinka dalka ka soconaya kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahiyay waxyaabihii kulankaasi looga hadlay hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore shir aan la galnay xigeenka hogeyaha guud ee qaramada midoobay Marwo Aamine Maxamed shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha degdegta arrimaha doorashooyinka si ugu dhaqso badan loo qaban lahaa doorashooyin hadii la idmo iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay'adaha qaramada midoobay ee waddanka jooga iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka arrimahaas laga wada hadlay insha Allah rajaynaynaa in shirarkaasi socdaan inta wafdigu joogo shirar noocaas oo kale aan la sii qabto hadii la idmo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kana warbixinay kulankaas madaxweynuhu la qaatay ku-xigeenka xogeeyaha qaramada midoobay dhinaca kalena hadii aan ogna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo hoos yimaada magaalada ama gobolka Shabeellada Dhexe isla markaana wadaa howlgallo kala duwan warbixinta raagay Xasan Cumar ayaa soo koobaya ciidamada kumaandooska danam ee ka howlgala qaar ka mid ah deegaanada gobolada dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ciidanka xoogga dalka oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ah labada gobol ee maamulka Hirshabeelle ciidamada ayaa howlgalkan ku gaaray deegaano horey ugu maqnaa gacantooda kuwaasi oo kala ah Eldheere Macalin Gamboole Jamaaca Jilyaale Maseerhey iyo Boqon Gaadhi oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle dhinaca kale ciidamada oo gudaha u galay guryaha deegaanada ay howlgalka ku gaareen ayaa baaritaano kala duwan ku sameeyay guryaha deegaanada ay la wareegeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana inta uu howlgalka uu socday ciidamadu ay baareen xarumo caafimaad oo ay sheegeen in ay ku yaaleen gudaha deegaanada baaritaanada ay ka sameynayeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaa xilligan waxa ka soconaya howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan maadaama magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar lagu wado in ay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana tiro dhowr jeer ah ciidamadu ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle Raage Xasan Cumar warbaahinta City aad aad umaadsantahay raagi markana haddii aynu ogna degmada dowlad Soomaaliya waxaa kulan la qaatay ama kulan wada yeeshay maamulka degmada iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha degmadaasi iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan xubnihii ka qayb galay ay ku soo bandhigeen qorshaha sida loo wajihi karo arrimaha ku aadan xaaladda bani'aadanimo ee mararka qaar ka dhalata deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo degmadiisa dowlad Soomaaliya madaxa xiriirka iyo sidoo kale mashruucyada degmada ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii kulankaasi deerada lagu saaray shirkanaga maanta wuxuu ku saabsanaa isqorasho iyo xaaladaha guud ee deegaanka jiro waxa ka soo qaybgalay mataqaana taliyaha amniga sare ee gobolka gudoomiyaha degmada maamulka qabiis kala duwan hay'adaha UN-ka kuwa international-ka kuwa local-ada ah iyo waxaan ka hadlaynaa inta badan xaaladaha deegaanka ku sugan yahay oo aan uga falanqaynaa abaaraha iyo mataqaana maadaama deegaanka naftirkiisa degmada dowlad meel hoos imaaday ee dagaalo ka dhaceen ee dad fara badan kusoo barkaceen deegaanka dadka oo gaal u noqday hay'adaha si u gargaari lahayn waxaa kaloo jira barakacayaasha meesha sii jooga naftirkooda in ay mataqaana baahi fara badan jirto
kuwan dolo ku sugan iyo kuwa gobolka gedo dhammaantood kuwa sugan inay isku xaaladiyeen dhammaantood si gaar ah waxay mataqaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey in hay-adaha deegaanka iyo dadka bulshada oo dhammaan si wanaagsan inay wada shaqeeyaan ka xafiis ahaan iyo ka mataqaanaa maamul ahaanna waan soo dhaweynay aadba waan soo dhaweynay waxaan kaloon ka hadalnay mataqaanaa oon focus ka saarinay dadka barakacyaasha ah inay u baahan yihiin caafimaad waxbarasho biyo qosolka amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka turkiga u qaabilsanaa soomaaliya ayaa maanta lagu soo gootiyey magaalada muqdisho ee caasimadda dalka kulankan lagu soo gootiyey waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada booliiska kuwa militariga iyo madax kala duwan oo ay ku jiraan wasiirro xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya markan waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan maxamed xajaar oo u mahadceliyey dowladda turkiga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan u jooga islamarkaana ka caawiya tababarka ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano haramcad waxaanu ka maarmi weynay inaanu saaxiibkeen nala shaqeeyey muddo 3 sanaa nala joogay kor u qaaday ciidanka booliiska soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan maaha qaybtan haramcada keliya maahe qaybihooda kala duwan noo fududaynayay wixii caafimaad aan uga baahno turkiga noo fududaynayay wixii fiiso kale aan uga baahno tacliinta jaamacadaha kala duwan iyo xiriirka safiirka safaaradda turkiga iyo muxuu ahaa ciidanka booliiska u dhexeeyey oo maanta nala jooga annagoo sidaasay saasaan uga soo qaybay sharaf weyn bayna noo tahay inaanu maanta xafladdan ku sii sagootin kulan wacyigelin ah ayaa lagu qabtay magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka waa dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed dhinaca kalena ah xarunta gobolka bay kulankan ayaa lagu soo bandhigay sida koonfur galbeed soomaaliya bulshada ku dhaqan ay u qaadan lahaayeen talaalka safmarka ee covid-19 kaasi oo xilligan meelo fara badan oo dalka ka socda waxaana wejigiisu 3aad uu kusoo bilowday dalka sida ay horeyba u shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mid ka mid a xubnihi ka qayb galay kulankan islamarkaana ka socday wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed soomaaliya ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha kulankan diradda lagu saaray waxaan maanta runtii doonaynaa inaan fariin aan u gudbino bulshada reer koonfur galbeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada baydhabo fariintaas oo ah maadaama uu noo imaaday talaalkii coronavirus 2 qaybood oo kale ah azrazanekihii iyo johnson in bulshada maxaa lahay reer koonfur galbeed gaar ahaan bulshada reer baydhabo inay talaalkaas maxaa lahay ka faa'iidaystaan talaalkaas inay talaalkaas ka faa'iidaystaan talaalkaas oo runtii loogu talagalay in 2 qaybood ama 2 xarumood in laga bixiyo loogu talagalay xarunta isbitaalka by regional hospital iyo isbitaalka degmada baydhabo 2 xarumood ayaa loogu talagalay in laga bixiyo talaalka ugu dambeyn haddii aynu eegno wararkii caalamka gaar ahaana ciyaaraha waxaa soconaya horyaalka premier leagua oo kooxo dhowr ah ay xalay ilaa iyo shalay ciyaarayeen caawana waxaa ciyaaray ilaa iyo dhowr kooxood oo ay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee liverpool oo markaasi wajahday koox markaasi iyadana isla ka ciyaarta premier leagua haddaba waxaan eegi doonaa sida loo kala badiyey natiijooyinka kala duwana ee kasoo kala baxay kulamadii la ciyaaray gaar ahaan horyaalka premier leagua waxaa ugu horeya crystal palace oo xalay gurigeed ku wajahday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo tottenham hotspur 3 iyo ever ayayna markaasi kaga badisay isla sidaas oo kalena waxaa wada ciyaaray arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee norwich city 4 kulan oo ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee arsenal 1 kulan ayay badisay oo kulanka xalay oo norwich 1 iyo everkaas ay ku garacday isla dhinaca kalena waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee benford oo 1 iyo ever iyadana lagu garacay kooxda brighton ayaa garaacday oo markaasi ku badisay leicester cityna waxaa gurigeeda markaasi iyadana 1 iyo ever ay la gashay kooxda kubadda cagta ee city halka city ay ku badisay gooshaasi dhinaca kalena waxaa wada ciyaaray unitedka iyo newcastle united oo iyadana ciyaartooda ay ahayd ciyaarta ugu xiisaha badan ee uu ciyaarayay ee kulankiisa horeyna uu ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee unitedka ciyaaryahankii dhawaan ka yimid dhinaca iyo zereeda gaar ahaanna kooxda kubadda cagta ee juventus ee cristiano ronaldo oo goolashaasa farta ahaa ee unitedka ay ku badisay 2 ka mid ah markaasi isaguo dhaliyey dhinaca kale kooxaha horyaalka premier leagua ka ciyaar waxaa ka mid a soton iyo kooxda kubadda cagta ee west ham united banfordna waxaa markaasi la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee wolves 1 iyo 2 iyo ever waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee wolveska gebi ahaanba ciyaarahaas ayaa ka jiray horyaalka premier leagua oo ilaa iyo dhowrkaas kooxood ay wada ciyaarayeen caawana ilaa iyo dhowr kooxood ciyaaraya gaar ahaana horyaalada kala duwan ee premier leagua laliigaha iyo sidoo kale zareeeda wixii kusoo kordha oo weliba natiijooyinkaas kasoo kala bixi doono ciyaarahaasi dhacaya aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan anigoo guuxaya barnaamijka soo saar halkaan idinkala socodsiinaya intaan ku kulmi doonno warkankii saxiga arkay oo dhanka kaamirada iga qaadinayay nabadgelyo